inuu jacaylku ku badan yahay abwaanaynta. Haddana ayay inta badan iyagu iska dabiibaan. Maxaa iskaga dabiibaan talo? Kolley, niyaba halka jacaylka mana kala dhammaano, waxaan ku iskamana sii fogaano. Waqtiyada qaar laga yaabaa inuu dadka qaar ku dhaco, laakiinse inta ku dhaca saameyn ku reebo. Anigu way ku dhacaa, laakiin bil wax ka badan ima hayo. Jacaylka ma aaminsan tahay adigu? Jacaylka haa. Jacaylka waan aaminsanahay. Qof kasta oo bini'aadana bini'aadantinimada ka sakowna, qofka Islaamka ah waxaan ogahay inuu 100% jacaylka aaminsan yahay. Jacaylku ummadda Islaamka ah ama ummadda oo dhammiba, haddii aan horta jacayl jirin may dhisnaateen ama may taranteen. Waxaan horta jacaylku waa qayb ka mid ah taranka bini'aadamka. Marka jacaylku waan aaminsanahay, waxaan ka aaminsanahay mid ka mid ah nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Adiga ma ku soo maray wale? Kolley, niyaba halka jacaylka mana kala dhammaano, waxaan ku iskamana sii fogaano. Waqtiyada qaar laga yaabaa inuu dadka qaar ku dhaco, laakiinse inta ku dhaca saameyn ku reebo. Anigu way ku dhacaa, laakiin bil wax ka badan ima hayo. Waa wad kala dhammaataa? Waa wad kala dhammaataa. Wad kala socotaysaan? Waa kala socona. Haye. Waxaan ku wadi bisha 10-keeda hore laga yaabaa inuu ku dhaco, 10-ka dambe bishan. Sidmaalima maalinta ka dambeysa waa ka soo sii naaqusayo si sheekhayo inuu saaxadaba ka baxo markii dambe la waayo meel la meel umaray. Taasi waa xiisaba. Xiise ma noqonayo oo xiise waxaan u noqonahaynin. Xiisuhu waa shay adigu aad doontay. Si yaroo fududna laga yaabo inaad kaga xiise dhacday. Laakiin jacayl wixii markaad wixii jacayl u qabto, wixii wuxuu ku noqonayaa wax adiga markaas kuula falgelaya, qalbigaaga la falgelaya, si dhaba kuula falgelaya. Oo xiise hadday tahay waa laga yaabaa inaanu bilbay u gaadheenba oo cishada hore mooyaan aanu intaas soo dhaafay. Laakiin waxaan aaminsanahay bil haddii uu soo gaadhay uu iska jacaylo yahay oo xoogaa adoo jacayl saldhigan waa inuu yahay baa jacayl. Maxay ku kala duwan yihiin xiisaha iyo jacaylka? Xiisaha jacaylku waxay kala duwan yihiin. Xiisuhu waxa weeyaan waa shay kooban ama muddo kooban aad xiisayn karto oo doonistiisa kaga xiisa dhici karto. Jacaylku adigoo arkaya inuu jiro oo wixii aad jeceshahay ayaa hadda laga yaabaa inuu sidii aad doonaysay uu noqon waayo, kadibna xaggeen moodaysay waxa kale u leexdo. Marka adigu farqiga u dhexeeya waxa weeyaan waa doonista iyo xawaaraha ku dhaqaaqay sidoo kale weeyihiin. Waa tahay muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya abwaanimada iyo jacaylka? Abwaanimada iyo jacaylka waxa ka dhexeeya waa shaqo. Abwaan haddaad maqasho ama hal abuur aad maqasho ama heesa aad maqasho, dhammaantood waa shaqaale jacaylo. Waxa ay gudbinayaan waxa ugu badan waa qisooyin jacayl, ama ha ahaato wax loola yimi oo dad uga warameen oo qisooyin loola yimi, ama ha ahaadaan wax ayagu arkeen oo ay ka sameeyeen bulshada ay ku dhex nool yihiin, waxyaaba ka dhexdhacaya. Marka aad wax ma odhan karaa waa shaqaale jacaylo. Waa shaqaale jacayl anigu odhan karaa, shaqo ma ka dhexaysa. Waa taa. Inta badan dadku waxay sheegaan inuu jacaylku ku badan yahay abwaanaynta. Haddana ayay inta badan iyagu iska dabiibaan. Maxaa iskaga dabiibaan talo? Aniga horta taas waxaan u malaynayaa inay taanu kala simanahay un bulshada kale. Wax si gaarana noo fardilmaameedsada aanu ahayn taa bulshada kale maanu kala simanahay. Dabiibitaan ka anagu aanu iska dabiibnaa horta waa suugaanu qofkii laga yaabo inaad jeclaato, jacaylkii laga yaabaa inaad siyaabo kala duwan israahdo ugu sheego siyaabaha kala duwan. Haddana amar wa xaasil shayga ugu baawarka weyn ee aanu qofka ama iskaga diri karno ama aanu kusoo jeedan karno inu aad wax xal ku gaari karnaa waa suugaanu maan odhan karaa. Waa taa. Weli adigu jacayladaa ku soo maraya fara badnaa, weli maanse ma iskaga dabiibta ama hees? Adigu way jiraan dhowr ka mid a heesahayga ama xataa maansooyinkaygiiba oo aniga si gaara igu horta caluqayin kastoo inayga fogaanahaynin. Waxaa jirta laba heesood baa jira oo ka mid a heesaha la qaaday fanaaniinta ku luuqeeyeen oo aniga si gaara iyar taabanaya. Marka adigu heesaha qudhidood
waxaan kara jacaylki bilahay haya qayb ka midan ba hayaano sidii ala rabay uma hirgelin hadii lagu oran lahaa abwaan maanta adduunyada wax dooro maxaad dooran lahay hal shay hal shay labaad lahay kolay horta adduunyadan aanu saaranahay waa iskaay ama kooban waana la inoo sheego dhammaan aayadka qur-aanka iyo xadiista buu inoo cadeeyeen inay lahwul xadiis tahay wax ugu fiican oo laga doorto intaad adduunyada saaran tahay cibaado iyo cimri dheer wax lagu doorsado ma garanay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عزكش بس واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها